السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان سيح بدي الآد بأيدين سلامي ما أنت وحارب إنا كبرو سيدا كان فعل العقل وقصن بيو إنا كميترك أن ستيب با ستيب أن كبرا كان فساد أقول شخصي سنكرتي ما ننكينا وحاوي لا بيشي وحاوي لا العك في عرنتي أدو قصن بي ذكرتي إنت أنا كبرين وحا آد يا كميترك وحا كنت سيادة العقل إكسن بيو إنت أود حيسو مركا كوقن عدين waxaan rajaynayaa waxa weyn inaad baratid aanu ku baro qaabka waxa way Canva laga shaqeysto lacag badan rati waxa way looga sameeyo Canva dadkan aqoon waa application bilaash ah aad waxa way si bilaash mobile kaga aad ugu sameysan kartid ama computer kaga labadaba barnaamijka mobile kan waa oo shaqeysan karta oo ayda ku fudud computer daaytina ka wasi fiican oo oo shaqeysan karta en marka aad mataqa marka waxa weyn inaad ku baro xirfada qaabka shaqada loo qabto oo mataqaana looga faa'iideysto iyo meelaha waxa way lagu soo geeyo iyo qaabka uu iibin lahayd ayadana waxa roosha insha Allah saaxiibyal inaan idan baro en fursada waxa way waa qaab mataqaana freelancing ah oo guriga iska joogo waqtiga mataqaana waqtiyada aad mataqa waqtigiisa kale baad sameysanaysaa waa wax mataqaana aan toon daqiiqo ilaa 20 daqiiqo u baahneyn hadii mataqaana aad beginner tahay hadda waxa way professional tahay 5 minute ku soo dhameyn kartaa marka waxaan rabaa inaan istaraatiijiyadan saaxiibyan aan idin baro Canva sida lacagta looga sameeyana si ma taqaana in toos aan insha Allah idin baro intaana fiido ugu gudbin saaxiibyan marka hore waxaan kaga mahadcelinayaa channelki waxa gaarsiin 3000 oo subscribe adinka waxa weeye in mahadda iska la ilaa isku waxaan rajaynayaa ma taqaana inaan si support kareeyo channelka fiido walaak saarta hadii aad waxa weeye lagu soo biirina aad lagu soo biirto channelka subscribe saaratid gambaleer kan aad furatid maadaama meeshaan almost ma taqaana aan week kasta ku soo gudbiyo hawaye ee online qaabka looga shaqeeyo hadii noqolo waxa weeye cryptocurrency hadii noqolo waxa weeye affiliate marketing Amazon FBA Alibaba qaabka wax looga tii guud ahaan waxa weeye e-commerce oo sidada waxa qaabka lacag looga shumeeyo oo waxa weeye online business ka anuu ka shaqeeyo experience uu leeyahay baan ku soo gudbiyay hadaa inaan haj cashay I hope waxa weeye inaan ugu soo biirtid inta waxa ku dariya saaxiib intaan computerka aadin koorsooyinka online ka hostback kaleeyta waxa weeye description ka in group ba jiro asana waxa weeye aan sameeyay waxa weeye oo Telegram group linkiga asana waxa kaleeyta description ka ku soo biir insha Allah halkaas waxa weeye in waa kala socon kartaa update-ka iyo videos-ka mar walba aan soo gasho waa hagaag saaxiibyal marka hore waxaan rabaa inaan dadka xirfadan ku shaqeysto lacagta ay ka sameeyaan iyo intee waxa weeye faa'iido uu ku jiro si marka hore waxa weeye aad u fahantid suuqaan si looga shaqeysto kadina waxa rabaa inaan ku baro xirfada hadduu Ilaahay idin website-kan saa u jeedan waxa la fiverr.com baa la dhahaa en website wuxuu ku caan yahay freelancing ka baad lagu sameeyo anoo laftiga com ba ku leeyahay en waa kana hadda ujeedada gal bishir marka dhowr mutaqaana boqolaal xirfadood baa looga shaqeysan karaa adiga iyo wixii aad baratid weeye marka pointigeena maanta iyo topicgeena hadii aan waxa weeye aan ku base gareyno en waxaan fiirinaa waxa loo Instagram templates baan inaan aan meesha idin ku baro qaabka loo laaso halkan saaj waxa ku Instagram template baa ku qoran macnaha Instagram template waxa weeye waa Instagram yada fi mutaqa sawir yar la soo dhigo oo waxa weeye dadka iibsanayo waxa jira ama shirkad ahaan noqoto ama qof waxa private business la noqdo ama waxa weeye whatever ay noqoto hadaa tusaale ahaan oo kale hadii aan waxa weeye in qofkan waxa uu qoran I will create amazing Instagram templates in Canva Canva waa karana in hadda barano aan rabaa inaan ku baro qaabka loogu sameeyo mostly wax ku sameeya Canva hadii aan idin soo xawayo aan gudaha u seegan qofkan fi sawiradu sameeyo kala hadii aan intso sawir busy sa u jeedan ba sumaratan sawir iska busy qofku ma taqaan haysiin ma taqaan ata qofkan ka cabitaan iyo wax dadku haysiya protein maana example meeshan soo saaranaysa dhowr habo ina sameeyo dadka si u arkaan you see en wax kasta oo sawir hadii aad dukaamada qof Soomaali xitaa dadku joogwaad waa dusameen ka dhawaad oo shaqan ka dhaa shirkadaha waaweyn dadku waxa braahid bib and business iska oo qaar kood ee guriga joogan laga yaab oo mataqana productivity dibadda ka keenso kala in sawir wax mataqana looga sameeyo en waxa qoraal yar mataqana lagu qoro mataqana productivity information ka bixinayo wuxuu wareeb u yahay shirkadaha oo shaqaysan karta en you see waxa carwooyinka ee waxa way wax kasta hadda qofkan hadda ka laabano en qof kale intso waxa soo dhan waxa way Canva lagu sameeyaa qofkan oo kale koorsooyinka iyo dadka online business ka ee dadka wax ku baro kala saas u sameeyaa isii antoin kale waad ku haysin kartaa hada productivity-gaas kala qorto laga shato marka waxa rabaa inaan idan baro kala lacagta ka sameeyana waa in saad qofkan oo kale ugu horeeyay asiga qaali weeye very professional weeye 500 iyo content studio 500 content iyo waxa weeye euro weeye waa 5 star boy ta hoga samo very expensive weeye
normal hada qof kan ka normal ka qaan ko normal ka baa ugu lacag badan because ayaga hada qof kan ka 9 intaqaan euro ku sameeyo almost waxa 10 koy 10 dollar waxa dhaweeyay boo sawir busy buu ku sameeyay hadaan gudaha u sii galno and Fiverr ka saddex waa loo qiimeeyay saddex package buu leeyahay markaas inaad ka ganacsatid kaadu waxa la basic baa la saa u jeedaa kan standard baa laakiin premium baa la weekly doing basic qofkan waxa uu qoran wuxuu u sameeyay tii social media design buu u sameeyay saddex video saddex sawir oo mataqaana een sawiradana wuxuu ku sameeyay qofkan een sagaal wuxuu ku sameeyay to 10 dollar iska dhaas 9.8 euro weey standard ka wuxuu sameeyay 10.6 oo asana waa lix social media design lix design buu ku sameeyay 10 premium ka marba waa kan uu qaalisan weey because asaga editka ugu fiican baa gelinaysa 32 euro ku sameeyay waana sagaal sawir een waxa weey saasa loo kala qaybiyaa haddii aad ku wareersan tahay intaan 10 kan ugu galka si loo sameeyo sida ma taqaana een waxa weey account looga sameeyo Fiverr kan horeba oga soo hadla saaxiib yar excuse ma jiro ilaa waxa weey dhowr video kasta YouTube ka hadii aad booqatid waxa weey aad gudaha u sii gashid channelkayga hataa meel fiican baa idin dhigay meesha hadda gashaa ma taqaana playlist hadda gashaan playlist kan ta ku dhufataan oo kale hoos otaan waa kana video ugu dambeeyay weeye waa afar video Fiverr-ka buu ka hadlayaa Fiverr-ka ku hadlayaa konkaba waxa weeye een qaabka la iska diiwaan galiyo waxa weeye full tutorial weeye qaabka la iska diiwaan galiyo Fiverr-ka gig baan ahaa ma service ka bixinaysa qaabka service ka u bixinahay qaabka la iska diiwaan galiyo step by step video waxa todobaad toban daqiiqo buu soconaya waa full waxa weeye tutorial weeye ina mardan soo dib dhahdan ma aha ka jira soo daaw kalamaadna waxaan uga hadlayaa qaabka lacagta lagu la baxo iyo qaabka bankiga lagu xirto adoo Soomaali joog bankiga baad ku xiran ka dhac iyo qaabka lacagta isla website kan Fiverr marka ka hada idan barayo ba ku base garanaysaa hada laakiin usaalaha kooda waxaan ku bixinayaa qaabka turjumaanimada iyo waxa mataqaana lagu shaqeysto laakiin ka hada idan barayo mataqaana baad surface ka kaliya baa bacana baa bedelaysa laakiin waxa muhiim ah technical kan inaad qaab kula sameeyo kana waxa sameeyay qaabka bankiga lacagta lagu xirto marka waxa weeye qaabtan u dhameystiray waxa uga hadlay sida ma taqaana suuq loo helo oo Fiverr ka dhamaan dad badan ay ku jiraan hadda dad adkaan ka soo mar waxa soo dhamaan dad sana waa akoon si aad ugu dooran lahayd maadaama beejiga hore dad fiican la soo guriyay waxa kamid waxa la fulis ku lacagaha hadda qofkan kale 5 euro almost 4 euro ku sameeyay waa 5 star dadkaas ugu lacag badan dad markay waxa joogan waxa weeye wadamada iska ma taqaana dhaqaalaha isku hooseeya Filipiin iyo waxa weeye indii Pakistanida aad ugu badan Pakistanida indii aad ugu badan qos ay wadamada lacagta yar tahay marka shan yar ku sameeyaan lacag badan dad badan way soo xasanayaan marka intay aad waxa weeye aad ma taqaana marka video ga daawato aad hubina videodan soo daawato hadii aad soo qaar sax inaan si sax aad uga shaqeysto because si fiican ba waxa weeye video uga sameysta ba isteba insha Allah hub inaan soo daawato ku jeediya marka saa u sameyn lahayn ba hada ku bare mar inaan waqti aan wata saas aan ku si qaato waxa imaanaysa Canva ee application ahaan ba usoo tagsan tan mobile kaaga ba ugu fiican in lagu sameeyo computer kaana ka si fiican inaan ku sameeyo ba ka iste mobile ka usoo tagsan Play Store kama abla hadaas ma taqaana aan abla hadaas ma taqaana waa soo tagsan kartaa iyo Samsung wadaba Canva wala Canva saa u jeedaan Canva wala soo tagsanaysa marka soo tagsan akoon ma xisna bilaash iyo lacag balbadaba way tahay kan bilaash ka laakiin uu ku filan yahay oo ku shaqsan kartaa marka meesha timaadid waxaad dooranaysaa waxa way templates baad dooranaysaa templates marka dooratid saa u jeedaan ba kan hore waxa social media personal business market education waxa hadal ugu sameeyaa bahalkan laakiin anaga waxa la maanta inaan uga faa'iido hata kaararka waxa way definitionada iyo waxa way business kaararka iyo logoyinka hata waa lagu sameeyaa flyerada posterada mujida waxa way proposalska waxa lagu sameeyaa marka wuxuu ka caawinayaa mid kasta marka dooratid saa ogtiin mid kasta wuxuu leeyahay size buu leeyahay mid kasta marka dooratid size kisu wuu ku diyaarsan yahay you don't have to mudka ina ka weeshid size ka mid kasta maadaama hadeer istoriga mudka Instagram size buu leeyahay laakiin hada adigu meel ka sameeyso kuma shaqeynayo marka ma fiido wixii aad soo gelisay wuu ka yaraanaya ama ka weynaa kuma size ki dimensions ki waxa way way ku diyaarsan kaliya character bakun hada Facebook rate cover oo ku fansa YouTube channel art dad ku fansa Facebook post dad ku fansa Instagram post Instagram history whatever you need you name it adiga wax kala doonaysa ana hadda waxa barana Instagram post wa barana oo ku fanna marka order wax ku diyaarinaya in size ka waxa way Instagram postiga lagu sameeyo bu ku diyaarinaya inta markaas imisa marka labo u kala qaada kuwana waa kuwana already we diyaarsan yihiin
kuwa sambala ah weeye hadii aad rabto waxaa ka bedeleysa sawirada hadda kan hadda kor customize baa leedahay waxaa ka bedeleysa customize hadii aad dhahdid meesha ku geynaya shaqada lagu qabanayay marka ka bedeli ka dhaq oraalkan oo kale waa ka bedeli ka dhaq sawirkan oo kale waa tuuri kartaa delete hadda sawirkan hadda delete baa dhahaya delete image baa lagu ka baxaya markaaga waa soo gashan kartaa marka midka ugu fiican aan ku sameeyaa baa idin baraya أنا حكوا سمي كان blank space بكو سمي تنبلي صور دورو إنستغرام بوست دورو تنبليت إنستغرام بوست دورو مستر أنا حكوا سمي from the scratch بحكوا سمي بلعبا من قلالان وحبا يكوشين كان أهري create a blank Instagram post كان سمي معنا هو from the scratch وي أضع نسان كاك سمي بلعبا نيب كوانا كالو حاك بدلسة كان مركو marka uu ku diyaarinaya waa kana meesha intaan hadaan kale maadaan wax hada mid mataqan plank aan soo doornay kuwa ku soo bilaabsta marka tusaale waxaan ku bixinayaa waxa weeye shirkado kale ama mataqan coffee haysiinso kale baad haysiinso coffee-ga ama mataqan borrati aad keenay ka inta Thailand parti Instagram iyo Facebook suuqyada ugu badan maanta waxa la yeelaa Instagram iyo mataqan Facebook sida mataqan platform waxa la isku mataqan social profiles waxa la gaar ahaan Facebook iyo Instagram iska hadda business online aan leedahay ila hadii aad ka maqantay waxa weeye waxa jira mataqana business ka mostly technology casri ah lama jaan qaadi karo hadda mataqana the more aad soo rutiso sawirada mataqana product-yada Instagram ka iyo mataqana Facebook ka waa the more mataqana client badan iyo macaamiil badan aad heshid ugu soo xirir business kaagana oo improvement sameeyo hore u sii socdo marka very important askari marka wasati ku caawin si bilaash inaad soo dhigto marka sawirada laba loo qaybinaya sawirana halkaan ka heli kadaa oo elements kaas kala hadii aad ku dhufato kale waxa ku qoraysa sawirka hadii magaciisa soo aan qaado coffee shirkad coffee ya kaantay soo aad soo aan meherad coffee ya waxaad baa u sameynaysaa waxa weeye in xaysiimo mataqana in restaurant coffee noos tamay kale coffee da halkaan ku jira sawirad ay ku diyaarsan ama laba loo qaybinaysha upload ee dhahan oo kale hadii aad ku dhufto sawirada mataqana private ka oo mobile-ka ku jira buu ku geynaya marka ku ayagana hadaartu waa soo gashanaysa ma fahmisa inta marka sameysid fotooyinkan asna sidoo kale textina xul u qala marka elements kala dan ku bilowno shirkad ka fayaran aan kafeega aan u haysino marka sawirada waa kala door dooranaysa waana bilaash wii cod ku qabsanaysa malahan hadda kan kala dan ku dhufano some how beautiful way marka wuxuu ku geeniya mataqaana halkaan ku saaraya marka shaashada waa ina mataqaana inta cadaan ka dhina u jeedaan waa ina waxa way sawirka macna waa size kulgu ogol yahay istoriga waxa inuu qaado size marka waa ina la exist geesaha u jeesaha u jeedisa miska waxa geenisa meesha u dambeeso hada wal kasiin hadarta dhaxda ku dhufanaysa سيس كسمال هذا دنك أبضي دنك أبضي أنت عدان كمان على ما أركي يوي أنت بدو وين ولا ترى مركا أنت هربت حكوا لحظة سكال هذا كل فتيد سلوا هذا أرك مركا هذا ونودي يا رسين هذا سورك سور برايف هذا هرت إنه سوكشن سور هذا ويا بدين هين مركا ليه هدي أت وح أبى هانته هلك كوريسا وكوس وقبان يا جس إنترنت بأبى أبى هانته سور هذا وين بلاش واستمالك هذا ما يعوب هانته مركا تكز دي هدي أنت كنوك الهدير mataqaan kan oo horeeya aad doorno headline kuwan waa dooran kara farta noocaas oo kale kalaraas oo kaaga dhigay mid walba adiga waxa weeye mataqaan qurxinta iyo adaa waqti gelinayo kaliya waxa rabaa inaan soo xawey wadada la maro kan kale dan ku dhufta white ka ah farta way sii weysan intaada wax qorano kale meherada aad rabtay magaceeda iyo adreskeeda magaalada ku taal hadaa business online mataqaana private leedahayna meesha wax ku qoraysaa shirkada magaceeda nambarada whatsappka lagala soo xiriiri karo ama qiimaha mataqaana productiga ama waxa weeye meesha laga heli karo whatever adig information yara ku qoraysaa aniga hadda waxa weeye coffee baan iska qoraynaa coffee hadda ku qoran karo tusaale weeye markaabka farta loo bedelay waxa saaray inaan intus bas marka hadda waa madow saa u jeedaa ma kuma soo baxayo looma jeedo farta halkaan ka weynaysa meesha waxa ay plus baa leedahay ilaa intii laga arki karo hadda farta aad bay u madowdahay marka waa bedelayna meesha kalarka waa u fanaasaa waxa way kalarka asleeda marba ku soo baxaya bad ku barbaarisa si waxa way background ka yahay raa inuu mataqaana uu ka duwanaado uu ku soo baxo qoraalka si loo arki karo isi markaan ka daa iska yidhi inuu ka tusaalahan
هاوي اتفرتويني سيدو كلا فونت سايز كنو بدل كلا دا ماشي انكو نفتو كلا دا فرت انكو قري ابري الفات فيس بالها وبدل كرتا وحد كلي كرتا او هاوي بولد فرتوي وين كلا بولد دا بارنو واتانا اوب انسان از اكسترا بولد وفروي مكريغا حوغا نف او هاوي نفس او الاركرو مركا واحد حتى كرتا وريد يو نيد وحاوي دا بيسس ليدهاي و مركا sawiradan halkii sawir $5 ba iibinaysa marka dhowr xabo kala duwan waa inaad gashato waxa way suuqan Fiverr ka waa inaad gashato marka qofka asaa ku dhahay isoo sameeyo markuu ka helo waxa way design kaagaas qaabka sawirada loo saaray fiidiyada YouTube hore aday aan sawiradan bay ku jira qaabka sawirada loo gasho kaaga iyo ku ganacsigaad ugu talagashay marka la ma taqaan sambalo soo gelisid dadka si uu arkaan dadkan kala waxa ma taqaan waa sambalo weey tusa waxa la tusaale yaalay dhor tusaale taas oo ina soo gelisid qaabka loo soo gudufiyaysa ba ku sheegay qaabka lacagta lagu qoray ma taqaan saddexda aan soo basic standard premium kana halkaas ayaa soo xad qaabka loo buuxay foomka dhan waa ka soo raasay saaxiib aan no excuse een wax dhan marba inaan ku laabto because Fiverr ka 10 afar 10 baa ka sameeyay tutorial weey insha Allah waqti dikoob ka shaqo soo qaado si fiican u daawo kadibna waxa weeye een xirfada social media mataqaana manager kan wax kaga shaqeysan kartaa lacag fiican Instagram kaliya ma hada Facebook qor ku sa YouTube xirfad waa xirfad aad u yar aanu cidna ma barin ana isbar inta hada idin shaqo kala inta hada idin shaqo kala ba u baahantay wax kala dheerada mu ba national kaas ma debaqto ag midna madam dad aad u shaqeynayso lacag ku siinayaan ku bekareenaya een bangiyada qaabka loogu xiro waa mataqaan halkaas ay ku jiraan I hope saaxiib inaad ka faa'iideysteen runtii waxa way een waxaan jeclaa marba inaan wax muhiim ah idin soo gudbiyo xitaa hadii aad ku shaqeysanayso si gaar ah businessada online ka aniga hadda mostly business online ah aan leeyahay as ayaga commerce hadda YouTube kuma taqaan sawirada thumbnail ka halkaan baa ku sameeya een website baa leeyahay oo waxa sameeya blogging baa sameeya hadda inso website ka blogging baa sameeya article aan qoraa een waxa way cover ka wax la dhaho Soomaali u taqaan ama thumbnail ka la dhaha ama een oo een haga waxa lagu yaqaan een blog banner la blog banner ka sawirka u soo koray ama YouTube kala sawirada u soo koray waxa soo in hadaa online business leedahay waa ku dabaran ka dhawaa skill yar ah oo muhiim ah weeye oo wax mar walba aad ka marmin weeye waan ku shaqeysan kartaa sawiradaas ku aan idin sheegay wax ku sameeyay ayaga ku sameeyay hadda kan ku halay website ka blog ma ku sameeyay galabish.com baro saddex Amazon lacag looga sameeyo sawiradaas kuma ku korayo toobi kasta ciwaan buu leeyahay ciwaankiisa sawir qusayo inaad soo saaratid albaabka qalqaabka looga shaqeysto waxa barota looga soo sameeyo article ba qoray article waxa weeye fair waxa weeye waxa mid ka essential way muhiim ah oo waxa weeye waa case study runtii waxa weeye mid walba step by step xirfada aan ma soo akhrisan ka dhahan website ka mar baba linkiga hoos baad ka helaysaan marka qaab xitaa hadii aad iibsanin aad garab inaad ganacsi gashin hadda online business leedahay mar walba si gaar ah buu ku anfacayaa oo sawirada caadiga ee story-ga qala uu ka hagaajinayaa. I hope saaxiibey inaad ka faa'iideysteen waxa ka cusaynaa video-ga laakiin noo saarta insha Allah dhamaantiin aad baan